محمود عبدي عبد الرحمن waa wiil dhalinyaro oo ay kooxda Al-Shabaab u diyaariyeen inuu isku qarxiyo munaasabada Ahlusunna wal Jamaaca kumaamuseen dhalinyaradii uga geeriyootay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab. Maxamuud waxaa lagu soo diyaariyay magaalada Eelbuur halkaas oo uga soo jeesay inuu isku qarxiyo oo madsi nabada ku qabsanaysay xaflad, waxaana la keenay meel duuleedka dhuusa Mareeba halkaas oo uu ka qaaday nin deegaanka ah oo lagu magacaabo Cali Dhubad Nuure, kaasoo ahaa gacansiyo ugu weynaa Al-Shabaab ee u fudeeyay qaraxa in lasoo geliyo Gurceel. Halkan waa goobtii uu doonayay inuu isku qarxiyo Maxamuud, waxaana uu sharaxayaa sida uu ku soo galay cidda hor istaagtay. Wadada tanan ka soo galay. Tanan ka soo galay. Markaas inta la wareegto wadada magaalada xaafadan gadaasheedan soo maray. Tanan ka soo galay. Xaafadan soo maray. Asaan istaagay, halkaasaan istaagay. Halkaas gabdho dhowrna gabdho agtooda istaagay. Eh. Asaan damcu meeshii inaan ka soo galay. Eh. Nina wuxuu u dhahayni yahay askari meeshan lama ogale. Gabdho dhaxdooda lama gali karaa jooji. Eh. Markaasaan ka soo wareegtay. Qura halkaas ku yaal agtiisan istaagay. Qura agtiis markaan istaagaan abaar aan taagnaadaan ka soo wareegtay haddana. Waa ka soo wareegtay, waxaan ka soo galay dhinacan kale, ka soo wareegtay dhinacan haddana gabdha safnaa. Waa ka soo galay, waa iska dhaaf. Waa laabtay, quraa agtiisa iska fadhiistay. Abaaran meesha fadhiyay. Xaaladii markii khudbadii wixii say u socdeen ay gabagaba ay tahay. Dadkan isla istaagi rabaan, aan jaanis aan helay, dhaxdan aad iska maray. Saa u socday, dhaxdan saas u maray. Kadib dhaxdii aan istaagay, markaan istaagay. waa joogaan kala fiiriyey anoo socda markino meeshii gal raba yar kad aan ku sheegaa waxay dhahayni meesha lama ogolo gobeen qaadi raba iga leexanta marka annagu hore u soconayna meeshii aad ugu dambeyn aad timid halkaas ahayd soo ma halkaas ahayd taa haye markaan istaagay kadib anoo meeshii istaagayna waa socday anoo sidayd u socda ma aragtay aan mid kana way dhahayni oo jooj meesha lama ogolay gobeen qaadi rawaan tahay asan ku sii orday haye waa ka soo wareertay dhinac kale u wareertay aan orday haye markaan orday badhankan aan taabtay aan meesha markaas qaj markaan sii qajuu dhaha u maleeyna markaas meesha saas lagu wareeyay hageetaa markii aad badhanka taabanayso halkaan ka orday halkaan aan orday haa haye waan ku orday meeshan ku socday marka dadka aad rabtay inaad markaas ku qaraxdo xagee fadhiyeen saana u fadhiyeen horteedaysa u fadhiyeen haye waa gartay waa ka marka halkaan aad ka orday halkaan ay adweeshan ka orday saasan u orday anoo ordaya marka badhanka markaan taabtay saan anoo ordaya badhankan aan hayaa saasan iyo qaj u dhahay saasan iyo waqti irqayayna ku dufsan inta fashil hayeli jihadeen afafe dadka fasa kulayne irqayayna ku dufsan inta fashil hayeli Maxamuud isaga ayaa doortay inuu isqarxiyo laakiin goobta uu isku qarxinayo go'aankeeda isagu ma lahayn. Waxaase lagu qanciyeen goobtan ay tahay halka ugu mudan ee uu isku qarxin lahaa iyadoo loo sheegay inay joogaan dad aan muslim ahayn. Waxaa joogaa lagu dhahay nin shiica ah, shiici ah, nin oo hadda ka hor wuxuu dhahaa lagu dhahay nin
dad badan oo dad qoyskoodu u yimid baadiyo jooga asa dadkii waxay sameeyeen neef geel ninkan karaamadiisa arkayna ay dhahayn neef geel ay qaleen asa qorta ka gooyeen qorta markay ka gooyeen waxaa la dhahay sheekh uma maqashaa iyo geeli waan qalnay ninki iska lahaan wuxuu dhahay geel ay mooyey wax kale ma raba neefkii ay qaleen baan raa adaan karaamo leh noo istaaji asuu dhahay qul bi idnillaah qul bi idnillaah biidinillaah tamaa biidini geeli sidii uu dhahay ninkaas ninku kaas waayo leeyahay marka muqaal hadalkiis ma aan maqlin laakiin sabir ahaantiisa lagu tusin bas maxamuud waxa uu barnaamijka gungaar u sheegay in jaakada qaraxa looga soo dhiibay deegaan lagu magacaabo buula falaay halkaasoo lagu siiyey tababar kooban oo la xiriira sida jaakada loo qarxiyo kadibna uu soo aaday deegaanka buuqda hiiraan halkaasoo ay xaaskiisa joogto waxaana u dhigtay qaraxa gurigii uu degaraa iyadoo aysan ogeyn xaaskiisa taasoo ay dagar kale oo uu khatar ku geliyay nolosha qoyskiisa buuqda bilaan joogay gabar aan qabaa meesha degneed sidaan ku joogay saan u joogay kadib bil markaan soonka markay bisha soonka uu soo dhawaan soo dhaqaaq galab ay tahay lay soo wacay xaggee joogtaa may soo buuq ma joogtataa haddaan ku imaanaa lagu dhahay gaari yar ay yimid alaabtaan soo qaatay soo bax alaabtaa diyaargal alaabtaan soo qaada lagu dhahay sidaan gaari ku soo raacay gobigaan yimid gobigaan ka soo gudbay gaariga waa iga laabtay gaariga aladan soo qaaday suu isoo wadi mawakari habeenkii amiin aan ka soo casheeyay waan ka soo baxnay habeenkii aadan yabaal meel lahay agteedaan seexanay subaxdeen adii salaad soo markay soo dhaweed aan ka soo dhaqaaqnay kadib waxaan ceelbuur aan sidii ku yimid ceelbuur markaan yimid a wixii aran maxaa la ii sheegay waan wadaa sidii aan ku wadaa ma tusin boorsay ku jirtay meel aan iska dhigay ayadana boorsada iska ilaaliyaan ana taabannaada maan ogeen waxa ku jirin inay aragta in kale anoo maqan inay aragta ma ogen laakiinse ma ogeen jaakada qaraxa ee uu dhagarqabe maxamuud watay waxa uu ku sheegay inay ka kooban tahay saddex qaybood islamarkaana lagu qarxiyan laba nuuc oo kala mid uu isagu qarxin karo iyo mid meel fog laga qarxin karo saddex qeyb ay leedahay qeyb laba dhinacaanne iyo hal dhabarkaanne ay leedahay halaasna waxay la eg yihiin waxaan ku qiyaasa hadda halahan amalwa mid kasta halaha somaala sunteeda ay ku jirto waxaad ay ku jiraanay ahayd kadib ayagaaf haayo hadda inay ku tusaa inaad aragtan waa laga yaabaa waa ka taas ahayd masjaaka aadi waayo loo gashanaa dhar ahaan loo gashanaa shaar ama loo gashanaayo waa si yeeray leeda saana loo xiranaa mas hegitaan way leeda mid waa marka ay kadib qaj ay dhacd aa taleefon laga soo waca meesha marka maalintaas waxay ahayd taleefonka aan la soo wici karin taleefon mamnuuc waa ladhah markaas ka hor lagu dhawaaqay nin wejigu qarsaday oo ka socday kooxda al-shabaab ayaa maxamuud loo soo diray si uu ugu sawiro inuu janno gelayo marka uu isqarxiyo kadib wuxuuna ku qiyaasay sababta uu wejigiisa u qarsaday cabsi uu ka qabay in la aqoonsado wax walba muddo badan wax dad usoo aqriyo la qabto uu arkaa umaleynaa wuxuu islahay ninka haddii la qabta sida hadda igu dhacday amal haddii la qabto inuu ku sheega mase wejigaadu arka calaamad uu ka bixi darteed iska qarina guruceel waa magaaladii ugu horreysay dalka ee al-shabaab ay dadka deegaanka kula dagaalamaan iskana xoreeyaan waxaana looga dilay kooxda al-shabaab horjoogayaal muhiim ah haddana waxay noqotay magaaladii ugu horreysay ee garbaduub loo qabto qof qarax ku xidhan yahay kadibna laga hor istaago inuu ismiidaamiyo ismiidaamiyaha la qabtay ma aha nin deegaanka u dhashay ama laga yaqaan waxayna u ahayd gurceel markii ugu horreysay uu yimaado waxaana hagayay dad deegaanka uu ka mid yahay ninkan cali dhubad nuure siyaad oo isna ay qabteen ciidamada ammaanku cali dhubad iyo ismiidaamiyaha waxaa isku xiray nin magaciisa uu ku sheegay xaaji oo ka tirsan al-shabaab kuna sugan ceelbuur kaasoo u soo diray cali qadar lacaga uu ku bedeshay inuu ku xasuuqo shacabka iyo waxgaradka gurceel oo ay ku jirto hooyadii isaga dhashay cali waxa uu barnaamijka gungaar u sheegay in isagii xaaji uu isku xiray adeerkiis kadibna uu adeerkiis ku wargeliyey in nin qarax ku xiran yahay loo soo dhiibay balse uu adeerkiis ku amray inuu qabto hawsha loo diray ani nimankaas muddo lix bilood laga joogo nin adeerkay isoo wacay
مايران فارح عبدي وهو يلا دشة علي دوبات وحيجوكت قابته ويل كده كان اسمه داميها وحنا ونك قرحة لقوس وحريدت كوربين ودلا كمدة هاي هو يلا سيد دشة سوكر سع علي دوبات وحنا هو يا مايران حتى كده ده سا إن ويل كده ودون يه إنه يلا حتى دلو أنا كده داري أطمن بالأول كوكاد لبس ناس كهاي سدها بلو سدها سنو كلا نبر كوسيد أنا ماشى سيد قفر أنت أنا علينا أو أصدق إلى كتير قويين أنا ماشى قفر وحنا نقواتهم لا أنت ولا قبورة ولا حفيد تد مدام هي ليلى محمد سراد وحاس كود أحد على دبض وحيش يثنى كذا وقرع لي ولا ما مالك أنت على قبان اسمي داميها ونبحي مالك يخرح ودحية ثلاث يصبح وقت قاس وها مركو اسمي داميها دوري وحقوس على عطيل بهمين أيوب تشوق معنا تقاين أو دعايو محاضرة ذا لقبنا أي همين كاس همين ما همين كذي لقبنا قابين أي همين كوري ذا يسويد حليا ضعنا قلوا معنا همين كمثل جوكتين همين كها قرقو كبري ها أنا سحور كريسو همين مقال همين كاش وحد لقلقا قانكم معنا أركموس صحضي حلي صلاة الصبح للتكنة أي يوم بونقص وتجي صلاة الصبح للتكنة ها صلاة الصبح نقبح مروا الليلة وحي شاكتين كارك قحل مركيا يوغاتي إنك يدو خيب كاها اسكو ديقا ويرر كفاش الماء قرعيل وليقي وما عانشكن هالمر ساعات ساعات إلهي كميدا إنو على الشباب هي أما أو وليقي أو الشاب لشغي حتى هالساعة ساعات إلهي كميدا وما عانشكن إلا عيدان إي إمادان حتى طليها عيدان كمركو نو عيدان كأسكرت يقرقو نوغو إمادان طليها وان ويدية طلي محان دعاي ونقر يدين يسامع قوري إيه و السؤال هو حرصوا حاسك إن جورجان قبل يتجند بتهدو يري هاب عن كوري نك حاسك سمت هاب ويري هاب عن كوري وحاب مشران الروق صلا تلي وحرو حاب اللي مشران بارس من بعض ناقة ويري سس أيام قبر دار وقعها إلا إيو حل الضمبة وأنا مقلي أسرع أياق وأورك سو عد علي وأنا ملي سو وح صورت قلنا وإلى نقوم ويس وح إن ما هي راتة صورت قلوا إلى نقوم ويس وركا هوي مايران هي مروا الليلة وحيسوس كميلة دولة دوقة عصدين إن عالي نبلغة في قرتك وقلي وحن قعدسة وقفضية وقعنا وقوصة إلي السود داية وحا تبرو معها يعني تبرو معها إلي السود داية عن دولة دا شرفت لك عصة وقفضية محكمة دا شرفت القدوميها محكمة دا حير ألاليها محكمة دا قرنك وحن قعدسنا إنا بلي آدم كويق الضمان أنت عن الله يملائك تصير يكون معصومين أنت معصوم أنت هاي ويا قلنا ونقد بلادنا أيانا قف بلادنا كان قف وكدي عكرا هنقعد سنة هنا نبوق نحرست أباران على لبض نون السودان الحرية دي سدب بسوع ليان قويس كحال لبض وعنكو بأخذ الجرجو هذا القرآن وحكم وخطي ظروف هذا قولنا عن رشا تي عودة رد ما جحماء كده حدرهم يان برشلة القرآن ما دام خف قويس كذا كملها وهذا هو هاي اسم لامي دون ينو القرآن اسكو قرحيه برامج كجونجار وحاسيد أو كرجوب جو كها فرصة إني سجل مدوكسي يوم قويس كحال لبض إن الكوب أخذان حبس كتاس وكملة حقوقات كأساس كمواد كسهولة يهاي
محمود عبد عبد الرحمن وهاي اسمي لامية لقبته وحه وحبرشة أساسية وقتها دكتور ده وحنا كبير ريال الشباب معلن كيسي دكتور قرآن قال كاسوا مش لقى تشكيليه كدي بالي دكتور عسكر دكان هاي ساود دكان هاي دكتور قرآن كي عندمي مرلوا هذا كعلي كدي منا معلن كنا الاتحاد وها كدي بسنا مشي جهاد يا شباب منو تشكيليه كدي بس ديان قرآن لابد كنا فريق طبعاً كيان راعي بيشيشانات كده بلوان صوب بحنا هيرانا إمام توبر كي هيرانا كوقاتي هيرانا كصوب بحاي هيرانا مدان هاد مدان جوجنا هيران كده من هيرانا مالام تقال كيقول ريح هاد بروندي هاد بروندياً هو قال أنا لا كسم عن قالنا تلس كان جوجي رجع قال مران ويديه وحا لوغو شيغاي محمود غوبتا لوغو قبتي غرحيله ودونيه ان اسكو قرحيه وحا وي شيغاي ان هلكاسي لوغو شيغاي ان كدحايسه مناسبه لوغو مغخابو مالنت شهودده او لوغو خوسو هلغمياشا لسونا والجماعه اي غيريوده ايغو لا دغالميا ارغخيسدا الشباب دوس مره بدي كدعن غرحيل واي ولا دوس مره هدي سنقن غرحيل واي لابد اسمي الواي ولا aday dusmara way ka dhigaan dusmara ay ka dhigo waan gurcada ay ka dhigaan ba meel isku imaadaan waayo wada waxa ku qabtaan wadaa maalin ay dhahan shahaadad waay tragi markii hore shabaab ay la dagaalantay ku dhaawacmay wuxuu ku tagay shahaadada la xusaa ay dhahayaan ay markaas haas wuu sheegay sidii maalin habeenka damagaari ay soo qaaday galabnimaan soo baxay هالجرس مركزة مركز برتي ويتول مع ميشي سواي نينا نكو نينا نبص مراب كاوي ذا ميش فوجينا نينا نكاسي وذا ميش فوجينا عتبك البعض وحلو مش هيجاي واكاسو ذا اسمي لاميو مركو يمد قابته وسكو خرحن لها وحاقوات كاتي قريتان كقابته وحانا دور مرحلية إلى مدى عمان كقابته بل سيساقو وحاو كدو دينو دونيو قابا ينو كتر يا مناسبة تاسو هايد حيالدو دونيو إلى مدى كو قيامو سيلوغو قرا دينو سيفوضو كو قرا قابته نين كانت دحرنا يمد كد مقالد ميل بناك هدو استاجي مقالد بناك هدو مركو استاجي وحاقوات دحن يوميشان إلا وقت لغار مش اسكتي جو مش اسكتي جو كدب هلي سد حصاي تاي ويمت وحي ديار ويغلب قلب كاس وديار ومانها صوبح ويدا ودد انا جالس مش هدان تاغان اسمه غرانين ويدا مش هتاغي مش مركان تاغي مش هنساوك على فيري كدب مش اللي يقول سدي على مدى اللي يقول المامي هاد دلان ايضا كوري جسنا كدب ميلان ربينا كاغالا lama ogala leeyo dhawa istaagay kadib mar laba mar lasli istaago shaqada ay dhamaatay aan soo dhaxmaray kadib meesha markaa u soo dhawaaday aan ku soo qararay markaa ku soo qararaan sidee leeyo qaftay meesha leeyo qaftay kadib markii leeyo qaftay wixii dadkii aan wixii aan wateen ilaahay qadarkiis mana dhicin anna ilaahay u badbaadiyay dadkii ilaahay badbaadiyay waqtiina meesha ku dhamaaday دم عبد الحكيم مصطفى داير وحوها قفكي كواد تركان اسمي داميه محمود كان حليه قوب ودونين وحفلته كسو غلو وحانا وكدب اسمي داميه اسكو دين وكغلا حفلته هدانا قيبته هوينكا بل سيس عبد الحكيم او كر كلا سخدي ايا هدانا سورتها كسميه وحاينا تاسي كسي كورديسه ويل كان يرى سرغالكا في جغنان ينو شك كقاد نينكان كلمة أركي كان عبارة سوى مرمريسان أركي إيش أنكو هاي مركة إنتو وريك سيولا أمو اللي سعودي دغداغي ساقف من مكتدار قوم مركو يوقفكم بل وحيون كرادو إنشان سوكو صغر ومالك سعيدا ناكو قانا يا شعب وقالوا يا سوى اللي سعودي وقالوا وريك وقالوا وريك ماشان وقالوا صغر مركز عن كوريم عند ساحب والقال شكي وماشا دي استاف قبل واحد دور نيكا مسكين كان محاكر بطايدا تك شعب قايم ليش تشوف ورانو كنكا نوشكا ندايا عندها انا ياسا يسوقي مكاسنا نيكو نين عبار ميل كو سنستو وهايو لغا واحد وتا العيد غدود احمد عيد كاسنا و قلو كلا و ديدا اي لغو كو ديدا اي نين ميل كو سوقو الى كان مركاس قف اون مغالدا جو ويلو ما اكن وا غرتي مركاس انا ارتاب ولا غاشي كيان دا ساسنا او تابتي ان ميشن كتابت انا ما اسي بوش حابو نشات لغا ما هوس مريم حيت انا اسي بوش حابت كان انا غادي نفكر مركاس اس اري انا دا ساي ميشن ولا غاشي كي لابان دا غاري تكنيك ان دلبدي غاري تكنيك دا اي انا دا نين كشكي ميشن جوغي ميشن بال oo chaniskeeli meeshan galanda dulasho culimada ku hadda saas markoo ahay aan saas wax yar u dhaqaaqnay
waxa dhaaqay culimadii markaas uu soo boogay soo boogtaanka aan ku boodanna adu un muddo laba saac meesha isku isnay taasay oo soo socday waa soo nimid hadana meesha dhawaan islaan nimid waa tan laabana adu muddo laba saac meesha isku isnay ka bacdi tali abdullah iyo tali abdunaasir oo meesha fadhi ayaan ugu soo baxay ma qofad ku qabteen markaa saddex aan ku qabannay afar aniga dambe oo markii rashiiq la socday iskuurtkiisa iyo laga sargaal ma shaki aad ku qabteen mise waxaad aragtay in qarax markaas ana qeyl shaba qarax waa ah qarax waa dareen okay markuu ku dhirtay inaan asoo qaraxooda qabato ah waa ku dhirtay aniga oo naftayda markaas ma xisaabin oo kula xisaabay kala ninkan waa shacab ka badbaadiyay ah ka aan shacab ka badbaadiyay gaashaan la sare abdullah cali reege ayaa ismiidaamiyaha markuu isku dayay inuu orod ku galo goobta u qabtay garbaduub isagoo u caawinay askari kale kadibna waxa dhabarka dambe ka qabtay wiilkii markii hore ka shakiyo soo xayirsaday una sheegay saraakiisha in ninkani qarax ku xiran yahay maalinta horta waxay ahayd maalin shaqadii socotay waxay ahayd xaflad loo dhigayo degmadan saad u ogtahay waxay ahayd degmadii nimanka qawaarijda ah oo shabaab kow la dirtay ahayd waxaa lagu dhigaa xushka shuhaadadii ahlu sunna waljamaaca lagu dhigaa waxaan u malaynaa bishii shanaad ay ahaydaan u malaynaa bishii saddexaad sanadkii hore sanadkan hadda aan ku jirnay ahaydaan u malaynaa bisha 17 ramadaan ay ahayd maalintaas shaqadii way soo dhammaatay markii dhibaatadan u dhacaysay dhibaatada ilaahay waa naga badbaaday laakiin arrintan markay dhacaysay shaqadii aan meesha loo yimid way soo dhammaatay amnigu wuu adkaa ninkan wuu soo geli waayay isagoo kuu sheegaba markii yaacyaaci dambe oo kala tagi ahaa uu soo booday ninkan xagkan ka soo booday aniga halkaanaan taagnaa halkaa markaan taagnaa culimmaduna markaa maba fadhin waa meesha waaba ka istaagtaba ninkan qorshihiisa wuxuu ogaaday fashil inuu ku dhammaanayo dhammaata arrintii marka uu isceli waayay wuu soo booday halkaan taagnaa yar la yidhaah hadda aad u malaynaa inaad tv-yada ka aragteen oo la yidhaah joojuule ee anaa halkaan isla taagnay wuu soo booday joojuula gacanta gasha fakiilsi naga joog yidhi markaa joojuula gadaal u tuuray ninkan yarkaa sargaalka intuu sheegay anagu ma aanaan arkayn waa iyaka isku maqnaa marka uu gacanta iga tuuray joog uu yidhi ninkan uu yidhi uu ka dambeeyey moogta tali ninku qaraxo wadaahu yidhi waana uu ku soo booday anigu waxaan aaminsanahay ninkaani badhanka inuu taaba rabay laakiin ninkaana uu gadaal uga dhigay saan gadaal soo umowsan qaban uu ka dambeeyey moogta qabashadii uu la waayey markaas ana labadiisa gacmoodan saa u qabta kabacdi taliyaha yimid yarkan miinada iyo u qaabilsan tali cabdinaasir tali ku-xigeenkiigiina waa ahaa waa qabanna halkaasaan qabannay waa wada qabanaa ninkan markaas afartanada waa qabanaa asna saas uga jaray arrintii arrin aad marka shaqadiinadna guul noogu soo dhammaata tan laftirkeeda dhagarqabuhu wadana laftirkeeda guulay noogu dhammaatay maalin aad u farxad badan ay ahayd oo shaqadii la waday iyo xuskiina la dhigay cadowgii dadkii ayaka gacantooda ilaahay ku sababay darteeda aana nagama faa'iidaysano ilaahay waa naga badbaadiyey hadda maalin guulahay ahayd oo cadowgii isu soo dayga sameeyana la qabtay maalin aad noogu weynnawa ay tahay maalin haddana degmadan qurceel aad ugu sii weynnawa ay ahayd ninkan ilaahay waa naga baxshay meesha lagu qabta halkaasay ahayd kabacdii dhagarqabaha kale asagaa sheegoo saa lagu soo qabtay gaashaan la dhexa cabdinaasir manoole oo ah sargaalka u qaabilsan miinooyinka ciidanka ayaa markiiba isagoo isticmaalaya biinsada loo adeegsado fiilooyinka korontada kala jaray aaladihii isku xidhay qaraxa taasoo ka dhigtay jaakadii mid aan qarxayn ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey waxaan sameeyey turkiiso iyo xirneed turkiisooyinkan wax lagu jaro fiilooyinka lagu jaro waxaan qabadsiiyey ka tartiiba waxaan qabadsiiyey nayutradii fiilooyinkii xariirsanaay ee bomka taleefoonka iyo isku dhiibayey wicitaankan awalum taleefoonkii iska jaray taleefoonkii markaan iska jaray haddana waxaan jaray mar labaad oo one by one oo labadooda haddii laisku taabto qaraxaasi horeo ka qarxaya ilaa birtaani waxay menesi balaaskii isku gudbinaysaay qaraxaasi one by one markaan u gooyey taleefoonkiina aan jiray waxaan ku wariyay iska dhaafa hadduu hadda isqarxi kara jastaa isqarxiye ilaa qarxi dhammaaba waa jiraya jaakadiian xaadi uga siibna annagoo cabiidinayna weli sidaas ay ahayd dhacdadii meesha ka dhacday ilaahay subxaana wa tacaalahana lagu guuleeyey iyo ciidamada oo aada u fiirjignaayo intaasi la fiirinayo qofkan dhaqdhaqaaqiisa lala socday waktigiina anigii iyo taliyihii aniga taliyihii iga sareeyey taliya cabdullahi cabdiraage iyo anigiiba ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kalifay inaan isugu tagna ninkii bamka siday iyadoo ay noo muuqatay bulshada iyo boobalaha meesha jooga iyo inta ummad soomaaliyeed ku baaba'aysa meeshaas imagu ku waxyeeloobayda waxaan ka doorbidnay inaan nafta aan leenahay annagu aan midaamin
إلهي سبحانه وتعالى أنا ونقول إيه محمود أو سجل أفتي يسوس حضين وما تحس وقوحه وكد هذا يا إن قرح يعفر يطبنك يا أكتوبر يا صوبة وسامين كوي شوكوا يا صاحب كيس وارح وكل عمرك أكتوبر سامين هلق صور دعي وحنا كل جبر يدد أبتي يوقع أكون دعوة عن تي ويل كلو عن سكودك سي أنا عن جل مدرسة أصلا دقي جرنا وإنه كت هاي اللي إيش يا يرميش جوا لوسو شيء إيش عبد الناصر يدهان يركن عربة الله عليه وده قرح مقيس أهان عربة عليه نين عربة الله هاي أمني أم تي أم كاس قاري أسينو وده أم ملينا عليه وده بس ير وشباب أساس وده سيدو كلامنا قرابة هايين أو إسكالم ده هايين على الشباب أي لغو توكتين فقارة يدو لغو شيء إنه جاجوس ياي ير أن قرابة أن هاي بجرو مقالة جبر مركز له جبر قرصي كدي مدلل ده بالجوين يا ونكاس مراكع ولا شيء غيّا يروح عشان كم غلاني يرك إلى دش تأيسوا عمرك هبل هبل ولا توكتيه دهينيه وأنا تي ير عيوب أي دهان وعي ولا توكتيه وده وعلو توك يا برا وميل أي دهان قبل كباي كم ده علو توك تام شباب كم ده شباب ولا شيء غينا شباب وصولوا شقينا مرك الدمبو حلو مراكع كم شقينا عدل مالن تاس إن النولان أيوم مالين إلا هادن والنول هيات تان هذا يقول قدر واحد عن ديارن أو هيلاكس فهنيدين شيء عمر كان إن يرايو نين يران أها أنا يرن دك مدرسة عن تجين جري شباب حفيز كحير أنت محكمة إذا ماذا أو إسكو هول بارس كيس كان هيا حسدي عند جيس الدعوة كان كعلبة هذا سنة 16 نوفمبر وحنا لقى قبل عند جيس هذا ده تدبات كذب محكمة هيا هرجين تكذب برلمان سفدي لبعض عند جيس الدعوة 16 نوفمبر ugu horeen gudoonka fadhiga maxkamada ana gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa u jeediyay labada eedaysan dacwad loo haysto waxa si wada jir ah leedeen kugu eedeenaya inaad ka tirsan tihiin kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta qaraxida iyo sahminta eedaysanaha koowaad maxamuud abdi abdirahmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxa si gaar ah lagu eedeenaya inaad ka tirsan tahay kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti halige iyadoo ciidamada amniga ay ku qabteen adigoo xiran jaakada qaraxa isla markaana doonaya inaad isku qarxiso xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay Guriceel 23kii bishii sanad 2019 eedaysanaha labaad Cali Dhubad Nuurasiyad waxa si gaar ah lagu eedeenayaa inaad ka tirsan tahay kooxda al shabaab gaar ahaan qaybta sahminta adigoo sahmiye حفلت كدعيسة جرعيل سدحي لباتن كي بيجي سنة لباكن سجالي طبعا إسلام مر كان هجاي هذه سنة كواد سو السجو قرحيو حفلته لبادة هذه سنة يا فرصة لو سيهنا كجواب حليان هذا الله يستوع محمود معتري إيه دم بيجاس لقوا استمر كشيء حويري وأقول هاي وحاله وحكي شقي ذا وحمام الكل شقي إذا أنت هو أنا قد وأقول هاي أنت صنعنا حمام الكل شقي مالك شقي وأقول هاي إنك تبدأ تجمع عدد كسودين أذجين شنبرو إيش ماذا حاجة أيك ويه سدر هذا نوع القلقلي مش شنبرو شان كان هذا صار لا يعرف هذا كلام لي شبابنا ما هي ما قاعد من رعى سري كمن ما هي خذنا رعى ما ولي من رعى دانه نكسي له شنبرو شكان عليك هذا صار لا يبيست حفيز كحيران انت اسلام عالنكاس جيدين اي ايدا قبدا كيس كان ايا حسودا ان لقوة دا حكومة عقابو ديغانتا قدبادا اي كسو ايديان لبادا ايديسان اي محكمة دا هورتاغن وكان حيرانيا قود اي محكمة دا حيدا مدى قلب كسيدا سوماليا عبدالله بولا كمي
maxkamadda sharafka leh waxaan horkeynay cadeymo ku filan markhaatiyaalkii goobjooga ahaa ee qabtay eedaysanaha oo isagoo ku xiran yahay fiilooyinkii ka jaray qiraalkii eedaysanaha kan kaloo labaad oo ah ninkii hagaayay oo taleefanadii ay iska wacin iyo saacadii ay wada hadlayeen hol maxkamadda horteedana ka qirtay maxkamadda sharafka leh waa horta waa yacni wax mucjiza ah wax mucjiza ah bani aadam intaa la eg oo wax dembiya aan kaa gelin in la xasuuqo xasuuq waan ku tilmaami karnaa wax kale ma ahayn waxay damacsanayeen waa xasuuq ilaahay baa ummadda ka badbaadiya sidaas darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabaha ay qorayaan qodobada iyo aayaadka qur-aanka oon ku soo eedaynay si ay tusaale ugu noqoto kuwa dambe ee ay la khaldi doono inay dad soo aadaan maxkamaddu waa mahadsantahay qareenka u doodaya labada eedaysane ayaa maxkamadda weydiisay in loo naxariisto labada eedaysane oo mid kasta ay duruuf gaara ku riixaysay ficilkan foosha xun waa rag la wada khalday cali dhubad markii aan ka soo qaado waa nin loo hanjabay oo si khasab ah oo khasab ah kuwad ninkaa liidi cali dhubad naftiisa ayuu ku badbaadsanahay mudan guddoomiye garsoora maxkamadda sharaftale dhammaantood waa rag la wada khalday waana rag wada dhallinyaro ah oo dalka mustaqbalka leh maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa inay u naxariisato ay u fiiriso sifaalaha dembiga fudeeyo maxkamadduna waa mahadsantahay heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sidee soomaaliya ayaa ugu dambeyn xukunka labada eedaysane kaga dhawaaqday magaalada dhuuse mareeb 24-kii noofembar bismillah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal kow maxamuud cabdi cabdiraxmaan 23 jir ah ina bishaaro cali xasan ku dhashay saako labo cali dhubad nuure siyaad 46 jir ah ina maryam faarax cabdulle ku dhashay galguduud kuwaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta eedaysanaha koowaad maxamuud cabdi cabdiraxmaan oo magaciisa afgarashadu ay yihiin salmaan iyo axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab gaar ahaan qaybta isqarxinta nafti halige iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen isagoo xiran jaakadda qaraxa isla markaana doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka galmudug oo ka socotay guriceel 23-kii bishii sanaad 2019 eedaysanaha labaad cali dhubad nuure siyaad waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu kooxda al-shabaab ka tirsan yahay una qaabilsan yahay qaybta sahminta uuna sahmiyey xaflad ka dhicaysay guriceel 23-kii bishii sanaad 2019 isla markaana uu keenay eedaysanaha koowaad si uu isugu qarxiyo xafladda dood dheer kadib maxkamaddu markay dhagaysatay qiraalka eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab isla markaana uu isagu dalbaday qaybta qaraxyada kadibna ay kooxdu u soo xireen jaakadda qaraxa una soo direen guriceel sidaasna uu eedaysanaha labaad ku geeyey goobtii xafladda ka dhicaysay markii uu damcay inuu isqarxiyana ay qabteen ciidamada amniga ilaalinayay markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane cali dhubad nuure siyaad uu ka hor caddeeyey garsoorka in isagoo ka shaqaysta kala iibinta hubka sharci darrada ah uu soo wacay nin ka tirsan kooxda al-shabaab oo jooga degmada ceelbuur kadibna uu ku qasbay in eedaysanaha koowaad uu geeyo guriceel oo ay ka socotay xafladda si uu isugu qarxiyo sidaasna uu ku geeyey xafladdii marka ay dhagaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ka mid ah ilaalada xaflad ka dhacaysay guriceel uu u yimid eedaysane maxamuud cabdi cabdiraxmaan kana dalbaday in uu xafladda gabay ka jeediyo iyaguna ay ka diideen kadibna uu isku dayay in uu si xooli ah ku galo xafladda markii ay hor istaageenna ay ku arkeen in uu xiran yahay jaakadda qaraxa sidaasna ay lugaha iyo gacmaha uga qabteen si uusan isku qarxin kadibna ay xireen sidoo kale maragu waxay sheegeen in eedaysane cali dhubad nuure siyaad uu soo wacayay eedaysanaha koowaad markii ay qabteen kadib sidaasna ay ku soo xireen kadibna uu isagu sheegay in uu keenay xafladda markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah kow dukumentida ay ka mid yihiin caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane labo taleefanadii ay ku wada xiriirayeen labada eedaysane saddex
jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyay oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxeysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca ee eedaysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow dembiile shabaab maxamuud cabdi cabdiraxmaan, labo dembiile shabaab cali dhubad nuure siyaad ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in. ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq.